kulankan ayaa waxaa lagu maamuusayay sanad guuradii 42aad ee maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo ku beegan maalintii ugu horeysay ee wargeys af Soomaali lagu qoro uu ka soo baxo dalka Soomaaliya kaasi oo lagu magacaabi jiray xidigta Oktoobar sanadkii 1973 munaasabaddan oo ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro xildhibaano aqoon-yahano madaxda warbaahinta Puntland gudoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland abwaano iyo wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Garowe xasan abuukar cali baydhabo oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ee Garowe ku sugan ayaa ka sheekeeyay taariikhda maalintan iyadoo abwaano iyo mas'uuliyiin kalena goobta ku soo bandhigeen muhiimadda maalintaasi maanta sida la garan karo waa maalinta warbaahinta Soomaaliyeed waxay rasmi ahaan u bilaabatay sanadka 1973 markii ugu horeysay wargeys af Soomaali ku hadla وصار حاجة هاي إن كشتكم إلى وقت أكتوبر لمية تضبط في هاي هي اللي بدها واقعي حتى لا ومثل يوم اللي أبوه وقصور والجيش الصومالي قاعد حدك أكتوبر إن على نجمة أكتوبر أجل الإنشري علم الكتب الإنشري شاي أكله وحال المشكلة أفكر إنجليز كإيطالياني والجيش له الإنشري كوريارا دلا صومال أو إيطالياني كم بإنشري هذا حفيزك ويا حفيزك وتوضحها بدفاعها حقوق آذانها ومقلعي قدوميها صحفيين تبونتلاند عبشوينكي يديبكي وكتر شماعي صحافة بونتلاند أي طبعا هلا طبعا تنقود الصومالي ده أما قالها هو أهاتو واحد بدن بوكا الله يوير وزيرك وحن كسوينا وكعد عليين مرخاتي وانكاره وزيرك كسوينا وحنا رجينا سنة كان سنة كيسة مركز كان ليسوي ماذا أنا أقول بسرعة حكون مسؤولين هذا الباليري هذا الباليري كنال عمري كنال ياري كنال بحر وحكون مسؤول شان محا أمته ودنا إك وفور بو وحا إلى لسا وحا نعبتهاي كإلى الورالكا والبيينا دلهين بيينا الإسلام هين بيينا عائلة ماشي سكوتي معهم لكن كنا توفير كبورة قرية باي وقبيلة يجاهل نمدة يعرض يديك السكية ويالو وحدو بودا قرية نمدا قرية أخوان له قرية علم له قرية عاصمال له قرية عينان له وحكومة يتان أساقين الدعاء الذكر gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP Faysal Khaliif Barre oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay goobta ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda wariyaasha Puntland mudane wasiir sanadkan waxa Soomaaliya lagu dilay 5 journaliste laba muqdisho ku dhintay laba baydhabo ku dhintay iyo mid ka dhacay dadkaas waxay u dhinteen iyagoo shaqadooda warbaahineed haya oo aan qoriyaysan oo dadkoodana ay u shaqaynayaan ilaahayna xasuusnaan leeyahay waxaan si wanaag ahayd laba qof ayaa la qabtay wax kiis geystay oo la daba galay labadii qofna waa la toogtay markii lagu helay inay wariyaasha dhintooda ka geysteen waxaan si darahayd 42 journalist la xirsan oo shan ka mid ah ilaa hadda xiran yihiin oo loo baahan yahay in maanta oo kale la wada xasuusto cod isku midana wariyaashaas inay helaan xorriyadoodii haddii dacwad loo haystana ay dacwad xaq helaan ay u baahan tahay docda kale wasiirka wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka Puntland Cabdiweli Xisi Cabdulla Indhaguran oo gabagabadii soo xiray munaasabadaasi ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta Puntland ay garab taagan tahay bahda warbaahinta hadda inta idaacad tagtay dawladda oo wax xun waa la sheegaa waxa la yiraahdaa waxa ka wanaagsan laakiin dacaayad iyo propaganda iyo aytani ma ka samaysan qofkii aad dacaayadaysan oo propaganday waa kugu soo noqonaya asaga قبيل بقى عيني لين هبلة أدي وريه هبل كترجمية هي هبل كأول ارتباك وحيلية سيدا درادة صحفية حرطة صحفية وناكسري وكمسؤول كويتكيت في عنه maanta oo kale ayaa wadanka Soomaaliya sanad walba laga xusaa maalinta warbaahinta Soomaaliyeed oo ku beegan 22 January iyadoo ay jiraan tacadiye iyo dhibaatooyin kala duwan oo soo wajahda bahda wariyaasha Soomaaliyeed xilliyada ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo Cabdirasaaq Maxamed Xayir Kalsan TV magaalada Garowe